nimanka taagtarana iyagii ay runtii dhibaato badan haysato oo doorasho qabsan kar waayay inay ku mashquulaan safarka madaxweynaha. Xasadkan iska daayin leeyahay anadoo walaalaabateen ma jeclin dhibaatadiina, marka idinkuna dhibaatadeeda ha jeclaanina. Haddii dowladda Soomaaliland ictiraafka rasmiga ay hesho, insha allah way helaysaay. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Shiire oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta gobolka Gabiley ayaa hambalyeeyey safarka uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale waxa uu barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Shiire sheegay in safarkani yahay safar lagu raadinayo ictiraafka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland, lana filayo inuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo hoyn doono guul wax ku ool ah. Isagoo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu barasaabku yidhi: waxaan doonayaa inaan runtii ka yar hadlo maadaama halkan nagu soo booqateen, aan hambalyo u diro safarka qiimaha badan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku gaadhay arrinka Maraykanka. Oo runtii ah dowladaha adduunka ugu horreeya dhinaca horumarka iyo quwadda, Ilaahay baa quwad leh, ayaan doonaa hambalyo inaan u diro. Sidaad ogtihiin, safarka madaxweynuhu runtii waa safar taariikhi ah, waa safar muhiimad gaar ah u leh runtii dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo safarkaas uu qiimo dheeraad ah iyo macno dheeraad u leeyahay dalkeenna iyo waddankeennaba. Madaxweynuhu intii uu talada qabtay sidaad ogtihiinba arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddu kor bay u kacday runtii, isbeddel weyn baana ku yimid, dhaqdhaqa far badan bayna samaysay, qadiyadeenna meel fog bay gaadhay. Safarka madaxweynuhu ee Maraykanku runtii waa safar indhaha caalamka soo jiidanayo. Anigoo ku hadlay magacayga, magaca runtii gobolka Gabiley iyo dhammaanba, waxaan aada ugu faraxsannahay, waa aada usoo dhoweynaynaa oo aan hambalyo u diraya runtii safarka madaxweynaha. Sidaad ogteen, khudbadii ugu horreysay madaxweynuhu ka jeediyey xarunta macadka daraasaadka ee Heritage waxay ahayd khudbad taariikhi ah, garnaqsi ah, xaqa ka hadala run sheega. Kulamadii uu la yeeshay runtii senatarada iyo kongareska Maraykanka, kulankii weynaa uu la yeeshay jaaliyadda reer Soomaaliland oo iyaduna qiimo dheeraada oo runtii aada u weyn lahayd, khudbadii uu ka jeejiyey George Washington University oo runtii iyaduna runtii u jaray dafar badan soo qaadeen, xafladdii ugu dambeysay khudbadii iyaduna uga sheegay Washington Institute for the Policy macadka la yidhaahdo isagana uu madaxweynuhu ka jeediyey, iyo wixii lamidka ahaa runtii dhaqdhaqay waaweyn bay ahaayeen oo siyaasi ah, macno badan bay kordhinaysay. Kulankii uu la qaatay xogyaha qaramada midoobay ugu tegay New York madaxweynaha iyo wasiirka daakhili iyo arrimaha dibadda runtii iyaduna runtii dawax runtii wax weyn bay ahayd oo ku-xigeenka qaramada midoobay kula kulmay isagoo halka qadiyadeena ku gaarsiiyey. Safarkaas safar qiimo la ahaayo waxaanu garansaa wasiirada la socday, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, warfaafinta, ganacsiga, deegaanka, ganacsiga waaweyn ee reer Soomaaliya iyo la taliyaal. Safar qiimo xoog leh buu ahaa. Marka safarkaas ayaan hambalyo u diray madaxweynaha. Qadiyadina runtii wax ciyaara oo kaftana maaha, waa runtii qadiyad dhab ah oo dee adduunka inay si dhab u gaadhay oo madaxweynuhu u gaarsiiyey shacabka reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay in la garab istaago. Waxaan iyagana halkan runtii farriin uga dirayaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran dhibaato badan runtii Soomaaliland ku haysa, oo imika iyada u muuqataba dhaadhaqyada iyo horumarka Soomaaliland inay lid ku tahay. Soomaali waxay tiraa tiisa daryeel atoo kale ku dara, iyagii waa dhiban, iyagii waa runtii riyaha hadday dowlayihiin baa leeyihi dibkooda ku qarsan lahay, riyaha hadday dowlayihiin dibkooda ku qarsan lahaayeen. Nimanka taagtarana iyagii ay runtii dhibaato badan haysato oo doorasho qabsan kar waayey inay ku mashquulaan safarka madaxweynaha. Xasadkan iska daayin leeyahay anadoo walaalaabateen ma jeclin dhibaatadiina, marka idinkuna dhibaatadeeda ha jeclaanina. Haddii dowladda Soomaaliland ictiraafka rasmiga ay hesho, insha allah way helaysaay. Dowax wanaag aan ahayn idinku rumaysa, sidaanu Jabuuti walaalaha unahay, sidaanu Soomaalida deegaanka walaalaha unahay, baynu innagana walaalo ahaan doonaa. Waa Siciid Nuux Kibaar Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga Aerial, gobolka Gabiley. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa waxta kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub.
abka dahab shiil waad kala soo tagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil هاو الفضيديه هاقه ماليه ديد